kulankan looga hadlayay horumarinta wasaaradda hawlaha guudibuurista iyo guriyeynta Jubaland isla markaasna ay soo qaban qaabisay wasaaradda hawlaha guudibuurista iyo guriyeynta dawladda federaalka Soomaaliya ayna ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda hawlaha guudibuurista Soomaaliya wasiirro iyo agaasimiyaal ka socday wasaaradda maamulka Jubaland iyo sidoo kale xubno ka socday ururada bulshada ayaa maanta waxay ka qabsoontay magaalada Kismaayo xarunta ku meel gaarka ah ee Jubaland kulanka oo looga hadlay tayeynta iyo sidoo kale qalabaynta wasaaradda hawlaha guudibuurista Jubaland iyo sidoo kale shaqo abuur iyo mashruuc loo sameyn doono dhalinyarada Jubaland ayaa waxa ugu horeyntii ka hadlay agaasimaha waaxda guriyeynta iyo sidoo kale horumarinta magaalooyinka Soomaaliya mudane Xasan Axmed Shirwac ruuca tayeynta wasaaradda hawlaha guud ee Jubaland oo rabo in taayiro loo yeelo hadii la idmo oo wadanka dhan ah oo mashruucaan uu yahay mashruuc shanta state buu ka fuli doona waad iyo aad baad u mahadsan tihiin soo dhaweynta aad loo samayseen wafdigayga ka socda wasaaradda federaalka wasaaradda hawlaha guud ee federaalka Soomaaliya aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweynta aad nagu samayseen magaalada Kismaayo mudanayaal iyo marwooyin sida aad la socotaan Soomaalidu waxay ku mahmaadaa talan in laha u galgasho talna waa u ergooda talna waa u ergayaa weeye talan ninkii lahaa hadduu galgasho cid wuxuu ahaa ka ergeysa oo wax u sheegta oo hawshiisa wanaagsan u helaysaa waa dalka Soomaaliya waa biyo sacbada lagu dhargaa nin walba meesha oo kaga toosan oo hawsha waajibaadkiisa uu haysto in uu ka daboolo kana dadaalaa loo baahan yahay iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda hawlaha guudibuurista iyo guriyeynta Jubaland mudane Yuusuf Xaaji Cabdi Barakaale waxa weeye horumarinta ama tayeynta wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta ayaan maanta halkan u joognaa iyo sidii aan u horumarin lahayn wasaaradda hawlaha guud oo aan taayiro ugu yeeli lahayn barnaamijka waxaa iska kaashaday wasaaradda hawlaha guud ee dowlad goboleedka Jubaland iyo wasaaradda hawlaha guud iyo dibudiska dowladda federaalka iyo hay'adaha UNOPS iyo African Development Bank barnaamijkani wuxuu waxtar u yahay wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta siday u dhaqaaqi lahayd malaha waxay la tahay wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta waa wasaaradaha ugu facaweyn wasaaradaha laakiin dadka maanta jooga aqoon fara badan uma laha wasaarada kala aada loo yaqaanaa marka waxaan rabnaa inaan dib u soo celinno magaceedii iyo qiimihii ay lahayd intaasi kadib ayaa waxa hadalka si wada jir ah u qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda hawlaha guudibuurista iyo guriyeynta dawladda federaalka Soomaaliya mudane Saalax Cabdi Axmed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda hawlaha guudibuurista iyo guriyeynta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland Shukri Weyrax Kaariye Bismillaahir Rahmaanir Rahiim ujeeddada booqashadeena magaalada Kismaayo ee Jubaland State ama maamul goboleedka Jubaland ayaa ah talaabo daba socota fulintii mashruuca tayeynta wasaaradaha hawlaha guud heer maamul goboleed iyo heer federaal dowlad goboleedka Jubaland iyo federaalka mashruuca waxaa naga kaalmeynaya sida la socotaan bangiga horumarinta Africa African Development Bank hiigsiga muxuu yahay hadaba hiigsiga wasaaradda hawlaha guud ee heer federaal iyo hiigsiga bangiga iyo dowladda dhexbo ayaa ah horumarinta kaabayaalka dhaqaalaha dalka isagoo garowsanaya ama anagoo garowsanayna dhamaanteen inay wasaaradaha hawlaha guud ay yihiin tiirarka horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka mashruuca waxaa fulintiisa naga caawinaya ama naga kaalmeynaya ama hay'adda la yiraahdo UNOPS ee qaramada midoobay hadafka hadaba muxuu yahay hadafka mashruuca waa in hay'adaha hawlaha guud ee wadanka ay mashruucan kadib iskood mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha u qorsheyn karaan dhaqaale ugu aruurin karaan ama u raadin karaan maareyn karaan mashruucyada waaweyn maamuli karaan isla markaana ay kormeeri karaan mashruucu markuu mashruucu dhamaado hay'adaha hawlaha guud oo dalka waxaa laga rabaa waxay ahaan doonaan kuwa isku filan oo iskood waajibaadkooda u guta waxaa farxad weyn noo ah maanta in barnaamijkan inoo furmay saaka oo ay bishu tahay 12-ka bisha saddexaad uu yahay barnaamij runtii aan sugaynay muddo dheer
shirarkiisana lagu qabtay Muqdisho Nairobi Muqdisho Nairobi iyo si noqosho soo noqosho in badan loogu jiray ayna ahayd ugu dambeyntii in barnaamijkan qalabkii u horeeyay maanta soo gaaray oo aan weli gacanta ku dhigin laakiin nala sheegay inuu garoonka saacadaha fuudi nagu soo hayay kasoo deegi doono uu yahay waxqabadkii ugu horeeyay oo naga soo gaaray dhinaca federaalka aad baan ugu mahadcelinaynaa wasaaradda howlaha guud ee federaalka iyo hoggaaminteedaba maxamed geela xasan wararka telefishinka caalamiga ee star magaalada kismaayo